asku taa saxan baan xogaa kugu sii jabaxsanaya saaxiibadii baaladii ruweeyadii ruweeyadii ummadda soomaaliyeed ka qabanaya asku iyo cunana ruweeyada laga qabto ummadda. Ruwaayada ma nimata Soomaali laga qabtaa tigra waxaan ruwaay u cunayaan dadka wey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay reer Soomaaliland meel kasta aad joogtiin dhammaantiin soo dhawaada la soo dhawaado soo dhawaado soo dhawaada dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Soo bata soo bata la soo bata la soo bata la soo bata la soo bata. Soo dhawaada soo dhawaada dhammaanti wadan soo qabanayaa reer Jabuuti. Soo dhawaada soo dhawaada reer Jabuuti soo fariista soo fariista reer Jabuuti soo fariista soo fariista yaakhiye yaakhiye soo fariista soo fariista yaakhiye yaakhiye soo fariista soo dhawaada yaakhiye soo dhawaada wal yaakhiye dacaskiina iyo wixii nala soo fadhiista yaakhii caawan suuraysanayna yaakhii idii rag iyo dumar way qaylinayaan facebooka dacas dheer la ordayaan waxaa ku dhacay baan caawa weydiinayna bal waxyaabaan ku kalifay inay facebook dhex cararaan ay baroortaan yaakhiigii dowladdeen jaarka ahayna andhikaabka ahayd waxaa ku dhacay baan weydiinayna. La soo fadhiista la soo fadhiista waraysi baan ka qaadayna caawa yaakhiida yaakhiida anigu la taliyey waxaan ku uri dhaqan xumadeen ka joojiya dadka soomaalida aad magaca la wadaagtaan kalaabiyada la xidho kiniisada la xidho waxyaabaha dhaqanka ummadda soomaaliyeed kasoo horjeeda iyo diinta islaamka oo dhan la xidho. Rag iyo dumar way soo abar wacdeen facebook bay soo galeen facebook bay ka caytamayaan somaliland iyo anigay caayayaan shaksiyahaan Ilyas Burco iyo somaliland anagu waxaan ku ori oo keliyata waxa weeyar walaalayaal mukhbaaradaan inaga xidha oo kalaabiyadan la xidho oo gaaladan loo linkinayo inaga joojiya alla shargareeya alla shargareeya sheergareeya shargareeya hadday runta diidan yihiin runta haddaa diidantin yaakhiyo bal soo fadhiista caawan loo garqaadayaa garbayn dhigananaa caawa yaakhiyay soo fadhiista soo dhawaada ciise waraabo ama ciise dhurwaayo soo dhawaada soo dhawaada caawa garbayn dhuganayna caawa waynu loo garqaadayaa ma idinkaa khaldan si anigaa khaldan anigu waxaa idinku uri saddex qodob oo keliyatan anu idinku qabsada kalaabiyada la xidho gaalada lala dagaalamo waddanka laga saaro gaalada dhaqan xumadana ala joojiyo hablahan habeenkii baxaya kalaabiyada qabanayana la joojiyo. Intii waad ka xanaaqdeen intii waad ka xanaaqdeen rag iyo dumar googaradii bay dumarku madaxa ku soo qaateen facebook bay soo fadhiisteen way ka caytamayaan aniga iyo waxay caayayeen jamhuuriyadda Soomaaliland raggiiniina isma dhaantiin oo idinkuna gebigiina waa soo wada caytamaysaan haddaba aan idiin sheego ciise dhurwaayo mid baan idiin sheegaya haddii dowladdiinan la mucaarado ciise dhurwaayo ninkan ismaaciil candhaweyne hadduu xuurta idinku haysto xuurta idinku qabo annagu xuurtadaada dadba lan kuma gumaysto ila tiriyaana ma nin dareer Jabuuti ma heer Soomaaliland mar annagu raa annagu waanu doodnaa xisbiyaan leenahay mucaarid baan leenahay dowladda shicibku way dhaliileen dowladda shicibku way la hadlaan idinku qofki Jabuuti maaga ama Jabuuti raa dowladdan waxaanu leenahay kalaabka la xidho eeg idinku shicib baa tiin dowladda aan la hadlaynaa leenahay dowladda Jabuuti kiniisadaha ah xidho ila idinku dad muslimiina tiini oo kalaabiyada xidho oo reer Jabuuti oo dhaqan xumada iska daayay iyo kalaabiyadana tagaysiin waa la tukado oo majaajidiyada la badiyo oo kardade iyo kardaan iyo kardansi iyo waxaana sheegaysiin xidha mukhbaaradaha mukhbaaradaha oran la xidho. Anigu waxaan ku talaadeen Ilyas Burco Jabuuti buu yimi
jabuuti buu ka taariibay, yaban buu tagay, yaban baa lagu farxumeeyey. Markiina daba dhagaysta, anigu jabuuti weligay ma iman, weligay jabuuti ma iman, jabuuti tagna ismalihii, yaban weligay ma tagin, waxaan ka doono ma garanayo. Haddaba dhagaysta, markiina dhagiina fura, anigu waan idin waanini, idinma caayin, laakiin anigu wada caayideen. Waxaad ku tiraahdeen Ilyas aga isbuuca yaban buu tagay, yaban baa la ku cunay. Waa khaniis, nin raga maaha, eeg, waa beede, waa beedalaash, afarta kelmadood aad taqaaneen wada ka dhamaatay, afartiin xabadood. War alla shergaro, yaa la shergaro, ha loo geeyo, ha loo geeyo. Alla shergaray, guri kastoo reer Jabuuti leeyahay horgeeya fiidiyowgan. Afar xabadood baad rideen bif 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 Ilyas beede Ilyas beede Ilyas khaniis bis bis waad duus duustana waad carrarteen raynka kaaraa daba ku raaxaysta raynka kaaraa ku raaxaysta rasaasta idinka ilaahay ka baryey afkiina ladin haysaa dareer Jabuutiyo ilaahay baad ku ducaysateen rasaas yana reer burcad idiin soo jawaabaan oo caadi idiin soo jawaabaan annagu waa idinka maraateynaynay si guud baan idinla hadlayey si walaaltinimaan idinla hadlayey si dhaqankii ummadda soomaalida ku jirtaan dan la hadlayey waxaan idinku lahaa walaalayaal oo dhaqan xumadii naga daaya kalaabyada la xidho habliinoo ah ogtaan gabadh kaliyata weligay ma arag rag Jabuuti oo niqaaban weligay ma arag ilaahay muu tusin niqaabka qaata oo bal imika waxaan hablay imika halkan joogay aniga fiidiyoga hore aan soo duubay caayaya bal eega mid tumaasturanka ma jirto waa hablo soomaaliyeed soomaali baa nabay ku leeyihin in hablaha la dhaqan celiyo oo diinta la baro oo diinta loo sheego macay bay noqota cayidu waxa weeye hooyada was aabbaha was weeye cayidu hablihiina waxaasaa lagu sameeyaa wacay anigu waxaa ma odhan anigu waxaan idhi kalaabka la xidho kalaabka Jabuuti ku yaala ee laku tunto ee hablaha soomaaliyeed lakula tunto gaalada kula tumato dadko dhan way ogyihin ummadda soomaaliyeed oo dhan baa og kalaabyaa ku yaala dhowr iyo konton kaniisadood baa ku yaallo Jabuuti oo waa free diinta ciise kuma qasabto rag ciise baa tujiya ma kaniisadaas aad leedihin afar naado aad ku caaysa aad ugu aflagaadeynaysa aad leedihin Ilyas waa khaniis Ilyas yaban baa lagu aflagaadeeyey aan weliga yaalay aan yaban tegin Ilyas beere Ilyas beere Ilyas khaniis Ilyas beere ruuxaanu kama haraabo alla shargaraya loo geeya ciyaalkii u geeya u geeya ciyaalkii u geeya ciyaalkii u geeya markii hore waan idinka maraatiinay xagga saraan idin taabanaya daba caawa caadi naasa daba idin qabanaya caawa ayaa naasa caadi idin qabanaya daba naasa miiska idinku garaacaya horyaa reer Jabuuti reer Jabuuti oo caawan caan idinkaga sii daynaya 13 nin iyo 4 naagood naag buuran oo weekeed ban arkaya caawa iyo caaysay oo wekeed kim chum muxuu aa kan madaxweynaha south korea haysta jambiyada xiiran leh gabadh buuran aysla taasooda ka qabata way dili lahayd mau taasooday qaban lahay way dili lahaydba ilaahw tahay ka soo horsaarinba bismillaahi raxmaan baasha buurnayda ilaahay kama soo horsaaraba walaal adigu horta waad dili lahaydba adigu wada caayisayba ilaahay walaal kama ka horkeenaa bismillaahi raxmaan haddaad qabato dhulka ku dhaco walaal wallahi idinka wiish magaa kicin lahaaba wiisu magaa kicin lahaa walaal ilaahay magaa keeno adigu inan baa tahay kuma caayayo inan soomaaliyeed baa tahay walaashay baa tahay sharaf baad iga moonta madaxaadii saarantay madaxaayaadii saarantay laakiin dadkana anugu waa daba caawan u jawaabaya waa raggiina raggiina ayaan caawan waa daba af soomaaliga baraya raggiina ayaan caawa af soomaaliga baraya habliinu sharaf baad iga mudantiin habla soomaaliyeed baa tiin ixtiraam baan idin haya idinku waxaa doontiin iska dhaa isoo maaga isoo caaya maalinta soo maagtiin reer Jabuuti oo abliyuna maalintaas cunto cunaaba anigu inta kale cunto ma cunaba maalinta la kula war maanta islaam buuran baa ku caayayso dar reer Jabuuti maan cunto cunaa waayo waad ku qoslaaba anigu af soomaaligiina iyo caydiina qosalkiina ammaantiina anuma kala qaano xitaa idinku walaalaya ee reer Jabuuti reer Soomaaliland ninka kaleeta ugu waalan waa aniga reer Soomaaliland ninka ugu waalan waa aniga anaa idinla qasanaya daba 13 nin iyo 2 naagood 15 qof oo reer Jabuuti aniga kaliya idin soo jawaabay horta ma masfaydin cunay
waxaanad la qaylinaysaa reer Jabuuti oo nooc ma masfaydin xunaynayo mise baal baa idiin soo dhacay meeb gurigooda idiin soo dhacday waxaan jaqaaq idinkaga sii daayay waa nooc ma eenaasaa dhulka idinla dhacay idinkaga qaylisiiyey makiinaysadaa la xidho muqbaaradaana la xidhaba war walaal muqbaaradiinu idin furnaadaan kiniisaradiinu idin furnaadaan isdubeeye hadh iyo habeen isdubeeye hadh iyo habeen isdubeeye walaal hadday noqotayba walaal kiniisadaha hadday naga xidha oo dubayntu waa xaaraan waa dowlad idinka leeyahay habluu aad joogaan guryahooda oo habluu ah ay ogtaan hadday ceeb noqotay raali noqda eeg anigu weli idin macaayeyo anigu weli idin macaayeyo idinku laakiin wada caydeen idinku waa idin caydeen saddex cishaad isku weeri ku caayeysiin saddex cisho ayadii caayeysiin waxaan idinku caayeysiin waxa weeye afar kelmadood oo faransiisa afar soomaaliya afar canfara marka laysu geeyo waxay soo baxayaan jacbur soomaaliyeed bay soo baxayaan cid allaale cid idin fahmaysaa ma jirto haddaad isleedihin ummadda soomaalidu waxay taqaanaa faransiis faransiis lama yaqaano faransiis waxaa lakaga hadlaa goobada yare Jabuuti ay degantahay iyo wadamadaa faransiisku gumaystay kale dadka inta kale af soomaali bay ku hadlaan af soomaali bay ku canamaalaan af soomaali bay wax iskugu dhiibeen reer Jabuuti midha anigu waxaan ahay qofkii kaliyateedir mucaariday ee dowladdiina runta u sheegay ee yidhi war ninkan candhada weyles daska qabtay ismaaciil cumar geelle ee xaaraan ku nooxa ee cuurtada idinku haysa ee beedhmaanka idinku fadhiisiiyey ee idin ciyaaleeyey ee ninkiina mucaaridka ku dhahaa gurigiisa wax maraya koraan ku jaraa koraanka leedh leedhkay koraan u yaqaanaa leedh ku jaraa wallaahi mucaaridka ninka mucaaridaba leedh ku jaraa ninkoodii ugu lacagta badnaa waxa weeye waa ina boore ina booreme dalkaba da uga saara dalkaba uga saara reer Jabuutiyo dadka waxa idinka dhigaa daba erandaba idin sheego dadka waxa idinka dhigaya idin sheego reer Jabuutiyo waalduriye waalisaaqiye dadka waxa idinka dhigay eelka idin quray ee idin labisay ee magaalada deenkeena waalduriye waalisaaqiye daaraha ugu waaweyn magaalada Jabuuti saaq baa leh businesska ugu waaweyn saaq baa leh dadka wax kala wadaa waa saaq adigu maxaa tahay Ismaaciil candhe weyna gurigiisu iska fadhiistaa halkaasuu yaro miro iyo ku cunaa eeladaas iska fadhiistaa filin kartoon buu taa wadaa filin kartoon baa loo geeyaa Tom iyo Jerry Tom and Jerry baa loo geeyaa odaga Tom and Jerry Ismaaciil Umar Gila aad iyo aad u daawadaa Tom and Jerry buu aad iyo aad u daawadaa madaxweynuhu weli ma aragtay madaxweynuhu meel taagan oo khudbad ka hadlaya oo wax ambaareynaya oo cid ka hadlaya ma aragtay isagoo qosliya ma ahaana culul weyn oo meelaha des ruuxaya ma ahaana weli horta ma aragtay eeg anuu idin macaayo weli ma nacaytay anigu weli afkayga caymeed ka maqlaysan oo mayad idin macaayo anuu ablini macaayin kuyni caayay ilaa khaniis baa tahay waa la kuwasaa ee aflagaadeynayay eeg anuu idin macaayo anuu waxba idin sheegaya madaxweynihiinan Tom and Jerry-ga daawanaya caloosha weyn la idin ciyaareeyey ee beedhmaanka idinku fadhiisiiyey ee leedhka idinku qaaligareeyey ayaan idin leeyahay war ninkaas ka qabta ninkan caloosha weyn leeyahay faamiligiisa iska qabta ninkan iyo faamiligiisa iska qabta waraa loo sargareeya loo geeya loo geeya alogii af soomaaliga ee baraya af soomaaliga ee baraya waxaan idin sheegayaa reer Jabuuti dadka markaad caayeysiin dadka markaad caayeysiin dadka markaad caayeysiin af soomaaliga caadi u soo barta af soomaaliga caadi u soo barta oo mid kale soo hagaagta dahay soo hagaagta soo hagaagta oo waxaad ku tiraahdeen habliin warbal kulli dad hadal caayeysiin dadka hadal caayeysiin bal soo yar hagaagta oo de soo astro timira soo astro hullaabtiina qaawan soo yar qariye ilaabla soomaaliyeed baa tiini ila waydinkan reer istabayaac noqday raggii iyo dumarkii waydinkan deen soo kala adhi weydiinay raggii iyo dumarkiiba waa soo kala adhi weydiin oo anigaad kaligay dasku way soo deysiin reer Jabuuti waxaan daa maxaan xushadaa waa 15 nin oo deer Jabuutiga kaligay 15 nin oo reer Jabuuti oo macal islaamahoodii aniga way kaligay islaamaha reer Jabuutiga waxaa lagu sii deynayaa islaamo islaamaha reer Jabuutiga islaamaha lagu sii deynayaa mid yar baan xalay tolaa dhamaan waan ka hadlayaa anuu hablaha maagmaayo hablaha macaayayo habluu sharaf bay ka mudan yihiin
hablaha reer jabuutiga oo meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay soo caaya walaalayaal, ay idin soo duceeya walaal, day soo caaya af soomaaliga day ku barta igu nafisa walaalkiin baan ahay. Waxaan rabaa inaan af soomaaliga daydan baro. Boorin baa idin dilay, guryaha ka soo baxa, laifta soo gala, walaalayaal kor iska soo qaada, soo kaca walaalayaal. Imikeenantii maalinta dhowatula day caayaysay waxaa daawaday 9,000 baa daawaday, way horumartay, way qaraxday, inaan caana weeyey YouTube-ka ku jirtaa, balaaya ka dhacday. Imika islaantii caawiyay caayaysay da buurnayda tomorrow YouTube-kan gelinaynaa, kaala arag balaaya noqonaysa. Marka walaalayaal soo caaya daablaa dirow Jabuutigow, anuu hablaha ma caayayo, laakiin waxaan caayayo aan maagayaa mid iga soo caayayay Jabuuti oo ilka dheedheeraa oo nasiib tolo kono mahandhikaaba yaa oo yaakhiya in wardi anagu waxaan leenahay kan Ilyas ay isbuuca la yidhaaho annaga af soomaaliga yaqiin ma fahmiinno, annaga af soomaaliga ma fahmiina, laakiin adiga af soomaaliga ku hadlaysa anagu aadi annaga waa u fahmiina, laakiin ku celiska annaga naga adag yaakhi. Mid saa u hadlaya baan la hadlaya hablo, idinku halkan baad ii fadhiisanaysaan hablo, halkan baad ii fadhiisanaysaan, idinku sharaf baad mudantiin hablo, sharaf baad mudantiin. Laakiin raggii raggii sil ragga caaya, raggii sil ragga caaya xiniyaa waaweynaa, anasaa raggan xiniyo leeyihin oo xiniyo burburan bay leeyihin oo waxbay kuu sheegaya baa markay laifta soo galeen bay suuroodeenba, way suuroodeen gabowdo markay laifta soo galeen. Laifta dambe aad soo galaysiin mid baan idiin sheegaya lama suuroodo, dadka lama salaamo. Laifta marka saa loo shido mawduucaaga laga hadlaa, qofka waa la galaa markiiba. War yaa igasburco jawaabaan kaa sugiya, jawaabbaan kaa sugiya kulaa jawaab, wa jawaabta dika sugaysa waa nooma marka, jawaabta dika sugaysa daba waa tan raacayso, war yaa ku raacayso waa tane. Ciise yaakhi, ciise dhurwaa baa tahay, ciise dhurwaa baa tahay, dhurwaa dhurwaa baa tahay. Dadkaad usoo dhuumataan qorismaris baa tihiin, dadkaad cuntaan, dadkaad ayaad cuntaan. Waxaan la hadlaya war ragga Jabuuti madmadowe gubtay weeye gubtay ayaa la hadlaya, anuu haddana hablaha maagi maayo, hablaha reer Jabuuti anuu maagi maayo. Raggan canfarta weeg, canfarta weeg, Allah shargaray, Allah shargaray, Allah shargaray. Alogeeyo, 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 alogeeyo reer Jabuutiga, alogeeyo reer Jabuutiga. Dhaqankooda dabaa caawadan baraya waxyaaba Jabuuti dhaqankooda iyago dhaqankooda caadiga ah dawa haystaan. Reer Jabuutiga maartan gol xabdheer iska sitaan, gol xabdheer iska sitaan maarka, xitaa hilba kuma cunaan, cuntada kuma cunaan, sakaara kuma qalaan, cid kuma waabiyaan. Dhaqanka ciisa waya yaakhi, anaku intanaa ku sidana dhaqanka ciisa, waxeerka ciisa la yidhaha yaakhi. Yaakhi yolo buracan kariim, anigu toorid haddaan la soo baxo qofa dhuunta ka geliya, dhuunta meel aan ahayn anigu kagama dhufto. Idinku baashaan hadda iska sidataani Jabuuti qofki isagoo dar ilaahay u dhinta maahan isma dileenba. Markaas aniga inisoo jabaysaan dere Jabuuti aniyo Ilyas egas burca onin reer burca ciyaal Oktoobra ayadii soo jabaysaan Jabuuti la ilaa qofku kulaylkaas wendu istaago ama kana cunta maahan ma dhimat ma dhintaan. Ana magaaladan ka yimiyo burca habeen kasta 100 qof baa lagu dilay, waxa isku dilayana waxa iniga shidaya, dhinaya shidaya oo ragini ma isku dilayaan, yana ka laan dheereysan, yana ka fariisay ka aftaan bay isudulayeen. Idin kale Jabuuti ilaa qofku kanaaca kanaacada disha kanaacada kanaacada idin laysa iyo kulaylka idin dilo dowadna idin istaaga macaan bad wada qaadaan. Laba qof weli Jabuuti iskuma idinin, wallaahi weligay ma maqal. Markaas halkan soo fadhiisanaya hadii su-aal jabiya waryaalayaasi ka sifra joogso, balaaskaaga lagu jiifin, balaaskaaga lagu jiifin, balaaskaaga lagu jiifin, balaasaaga lagu jiifin. War aniga ma oramada embadi moodaysan aniga ka buuxda Jabuuti, oramadan Jabuuti ka buuxda aniga moodaysan. Horta reer Jabuuti reer burco weli horta maysa aragtee soodinka riwaayadaha kasoo matala burco, soodinka yidhaha burco reer burco bur weyn bay sitaan, mindi weyn bay burca sitaan, waa reer burco, waa reer burco, way kula jari soodinka waxaa gura, waxay reer burcada kusoo dhiiranaysaa reer burca. War idinku hablo, hablo idinku caydiina waa caadi, hablaha reer Jabuuti wada caaysa waxaa doontiin hablaha reer Jabuuti way ku dhaha walaaladay baati sharaf baan idiin hayaa, hablahayga lamitiin idinku hablaati
brimageedaatino idin kelmad idinma odhanayo laakiin raggiinan aad ka soo horaysiinaysiin ee idin soo horboodaya aan weligood yaalood bisad qowricin baan la hadlaya daba anigu raggana bisada qowricin baan la hadlaya anigu ee maalinta indheef geela galayaan idaacadda ka hadla hey maanta waxaa lala hadlayaa yaaqi embelwaanta ciise lala hadlayaa maalinta jimcee busawiikda waxa la galayaa neef weyn oo geela la galayaa saliis ala isfugin badda barxadda halaal waayo insha allah neef geelo halaala la qabaya ay itaa geela wada qabatan xayawaankad wada qabatan xayawaanka iska daaliga isaga sufrucood buuxunibada usa wada jawaabtayni neefka geele aad diraysiibad wada qabatan oo tifiga dalaga soo daaya anu comedy lamb badina qaana comedy lamb badina qaana comedy lamb badina qaana anu comedy lamb badina qaana waxaadina qaana dal lagu xanaaneeyo carruurta iyo xayawaanka dalka Jabuuti ee dawladda Soomaaliland jaarka la lagu xanaaneeyo carruurta iyo xayawaanka iyo ciyaalka oday weyn baad arkaysaa 90 jir oo reer Jabuuti aad arkaysaa oday weyn oo reer Jabuuti aad arkaysaa Soomaaliland aan ku aadin wardayaa qana reer Jabuuti aanay Soomaaligaad uma naqaano waxaan kugu maagayaa kugu aflagaadinaya waa af Soomaaligeen af Soomaaliga naga dhaxayay weeyii af Soomaaliga in ka dhaxayay baan kugu aflagaadinaya anigu aan kaaga af Soomaali badinaya hooyada ma caayayo aabaha ma caayayo khaliis baate kuma oranayo habliina la wasaa kuma oranayo idinku laakiin rag iyo dumar waxaa tiraahdeen habliina la wasaa habliina waa la waxeeyaa habliina waa nooca anigu habliina ma maagayaadba habliina sharaf bay mudan yihiin wariya ciise ilka dheerow ciise goris maris ciise goris maris ciise bantu ciise beede kor u soo kaca wariyaa kor u soo kaca taariikhdiina caawa laga sheekeynaya taariikhdiina ayaa caawa laga sheekeynaya hablo waa caadi hablo idinku free baa tiin hablo idinku ticket free aad iska haysataan aniga wada caayisaan ticket free aad iska haysataan laakiin lebiyo soddonkiina nin ee dhaandhaanka ana caydan garanayn ee dadka af Soomaaliga ilaahay ku dhaliyay hibada ilaahay ku siiyay afka la soo geliyay iyo Soomaalila iyo dowladda sharafta leh sug sug mid reer Jabuuti ay idin soo qabay bal ninka bal aan soo daawada ninka caawin soo daawada suga suga nin baan soo qabtay ninkan isku hayaa daawada caawa suldaanka warma buugi baa soo qaadanaysaa Soomaaliga dad ka akhriyay jirtay baa soo qaadanaysaa buugi buu doontay buugi anaa yaabay nin reer Jabuuti ah inta halkaa markii baad soo galay caadi kula doodaya soo dhaweysa buugi glass biya soo dhaweysa kula caawa macaan baa ku dilayay inta kanaaca ku cun lahayd ay kanaaca ku dili lahayd ama kuleelka wanduuda kugu istaagi lahaa af Soomaaligaaga caawa ku dhimaba af Soomaaligaaga caawa ku dhimo taariikh qaado ala ilaa wani mujaahida Ilyasaga sabruu ninkaasi isagoo la dooday oo dhinta reer Jabuuti taale ku taageen buugaaga soo qaado soo dhaweysa buugaaga yaa andi waaxid ciise kale ma haysaan nin kaloo reer Jabuutiya nin kaloo reer Jabuuti kor soo kacaya ma haysaan oo doodaya intan hablaha halkaa iska dhigno hablaha reer Jabuuti aniga sharaf bay ka mudan yihiin ma caayayo waa hablahayagii waa habla Soomaaliyeed ma caayayo anigu iyagu ay soo caayaan oo soo maagaan laakiin waxaan rabaa raggiinii reer Jabuutiga ee ciise eelkaa dhaadheeraa iftada madmadowaa ee dadka caayayay ee da iska dhaadheer bila dhaqanka iyo suwalada gaagaaban ayaa kayga la dhaxariyay Facebook-ga fulxumadiina iyo dhaqan xumadiina dadku ay ka fadhiisan waayeen yaqwan bala seenana maaha ay korso ka wariyale
hurdada haddeed ku sugan yahay. War kana diid Maxamed Xasan oo inta tamuradda hooyada ku caayisid, eeg anigu hooyadaa ma caayayo, anigu hooyadaa ma caayayo. Hooyadaa waa gabadh masaakiina, waxaa laga yaabaa waa islaan Ciisa, gurigeediiba joogtaa, xina marsan tahay, ma caayayo hooyadaa. Hooyadaa ima caayinta aniga, anigu hooyadaa aniga ima caayinta, ma aqaanaba waa islaanta masaakiina, waxaan u caayayaa. Anigu adigan ku caayayaa kaalay halkan, ikala hadal, ikala dood, af Soomaali baan kuwa doodina. Sugi lanta ma soo qabanaya, lanta ma soo qabanaya, suga yara nifsitiin. Habla sini, hablu sini nifsiyanta. Habla re Jabuutiga. Habla re Jabuutiga awa, awa oda yer. Re Jabuutiga hablu oda na awa, awa oda waa halkan baka marata dawudi baya. Sayin oga ayaan. Nuga flaga diyan. Af Somalia gana sayin kusana. Niga buugga iska fogeynayaan oo buugga soo dhaweysta dir Jabuuti iyo buugga af Soomaaliga soo dhaweysta. Buugga af Soomaaliga walaalayaal diin soo dhaweeya. Ma qabanaya. Aniga afkayga Sinasa. War aniga afkayga imi kaarta caymad ka maqlaysiin. Baad ka maqlaysiin hooyadiin wasa, aabihiin wasa, reer Jabuuti oo hablihiina in la wasa. Reer Jabuuti oo saasaatiin miyaad ka maqlaysan daafkayga hablihiina maan caayin, hablihiina maan caayin, hooyooyinkiin maan caayin, laakiin waxaad kuuri kalaabiyadakin sidaa hal la xidho Jabuuti laga xidho. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa bal horta marka koowaad ninka halkaa jooga Jarmalkayda jooga kanadiid ku qoran tahay. Magacii? Kanadiid baa ugu qoran kanadiid. Kanadiid jarmalka uu degalo dilala jooga isaga maxaa naa 15 qof ee hal qof ku soo hadlayaan ay ku soo caytamayaan ayada la dhageysanayaa good ha guuri kaniisada iska xira oo lagu guuri mukhbaarada iska daaya maxay la baqbaqleen la caytamayaan isku soo wada raacayaan dhamaantood horta kaniisada xira maxayba iyo mukhbaarada hadda la xiro markay soo xagaa baxan bay doonayaan dhaqan xumada inay Soomaaliland la yimaadaan dee dawo waxaan ka soo horjeednay horta maanta mid kale xadka la xidho waxay ka xanaaqeen iyagu waxay ka xanaaqeen anigu hooyadood ma caayin aabood ma caayin hablood ma caayin waa la wasaamo oran waxay keentaa ay ka xanaaqeen waxaad ka la xidho horta waxaan lahaa horta waxaan u sheegayaa ninka sanaagaha oo caytamayaan sheegayaa horta jarmal baan wada ninka anigeeda ninka anigeeda ma fahantay sida naagaha oo caytamayaan nin rag noqon laaska soo gal ku dhaalka qoraal la kasoo qornay ma fahantay naagahan sheegaya mukhbaarada dhalooyinka wada shaargareeyo gudbiya naagan inta madaxa soo wada qaawistaan waxa loo gudbiya loo gudbiya loo gudbiya islaamiga reer Jabuuti waa loo gudbiya soo wada qaawistaan dadka caayaf lagaadiin yelle naaga reer Soomaali waa dhilooyin dhilooyin ma lihiin sharaf iyo cis baan ku noolahay kuna joognaa ma fahdeen waxaan ay sameynayaana waa dhaqan xumo maana geeyaan inay islaamo waaweyn oo candad iyo calosh intaa maraysa intii leef soo fadhiistaan dadka caayaan may xishoodaan cariirooduba cariiro dhalalaasa baho markaasay leef soo fadhiisa waa xilligii cibaadaysan lahaddii ku jirtaa markaasay caytamaysaa inay hagoogtaan lagu daro timaas soo qariyaan maadaama ablayiin leedahay reer Soomaali intama nagu qaban dantay nagu qaban maxay iyaga madaxa lagu gumaystaa diktaatooriyiin lagu haystaaye ha ku tusaale qaataan hal fanaan bay lahaayeen waa cawaale waka maanta Jabuuti xorriyad u soo gelina ee waxaan ku dhiliri mayman kartid oo maxaa ka cadda weyn labada u diiday ha ee loo diiday inuu yimaado ma fahantay subhanallah mid kale baan qofka alaale qofka yahay mucaarad war Soomaaliye waa dad waa wadan hore maray waxaan ku mucaaradii maxaafid bay leeyeen doorasho xor iyo xalaal u dhacda waxaan ku waa dad dhisan waa dad waxaan ku meel ka soo jeeda ma fahantay dhilooyina ma hanaagoogu mana isqaawiyaan mana tuntaan iniga iniga waxaan ku muslimo Soomaali ma sheegan in kaniisada ka furtay oo waxaan ku sidii u soo hadlaya waxaan kuuri wax dhintay baa tiidine waxba nila caytamaynaa nagu ma fahantayn Soomaaliyeena waxba kama sheegi kartaan loo yacadan soo istaagtaan oo waxaad nagu qabtaan dandantan kugu qabnaa maxay tahay baasaboor iyo calan baan leenay iyo lacag noo gooniya leenay
ciidanka eletriye dumarka eletriyanka ayaa waxay ku qabsadeen lix saacadood jabuutiga lagu sheegayba lix saacadood ma tafog dumar baa qabsaday ha gacanlayo ilaantii gacanlayo ilaantii kaliya cadiyo waa waxa lagu waxa lagu sheegay in la joogta magaalada halkana oo eletriyana waxay kulayda jabuutiga waa dhabar macaanba saddex saacadood gudahood ayaa lagu qabsaday wadanka dhan la leeyahay wadanay haddii dalaga u gurmanay ka soo gaarnay ee geel u geynay ee hilibka siinay ee rasaasa siinay ee la dagaalamaynay ee ciidanka de loo diray annaga hadaba cidna uma baahnayn walaa soomaaliya aan u baahnayn walaa bidlaan baa loo baahnayn walaa jabuuti baa loo baahnayn waxaanay waxaan dad hore tigi baa nahay dad socda baan nahay calan baan leenahay baasaboor baan leenahay airbod baan leenahay diyaaradaan leenahay dekad baan leenahay libaaxbaanu siinay waxaan ku nabar caalamka markaydi yimaadaan libaaxya iska dhiga dad balaaya iska dhiga libaaxan hooya dad caadiga da iska dhiga libaaxiiba way ka baqanayaanbo nin reer jabuuti libaaxi awsi bsiya layba libaaxa la soo celiyo libaaxi jabuuti gaaja ku dishay libaaxa loo soo celiyo waryaa libaaxyada weli wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri may dhicin qof reer jabuutiya oo intu noloshiisa horumar ka gaadhay de maxay horta horumar ka gaadhiba hablo ma waxaad aragtay inaan iyo walaashiyo baar kuwada tumanayaad aragtay adigu maay weli ma aragtiyo meeshaas uu kulli wax lagu dhigo wada kalaabiyo wasiirka diintii oo faafinta soomaalina waa ki yidhi xagaabaxa naguma soo xagaabixi karayaan reer jabuuti annaga xagaabaxa reer jabuuti nooma imanaysii nooma imanaysii nooma imanaysiin kulaylaha halkaa ku dhigta naga jooga walaalayaal naga jooga walaalayaal waad nasiraadeen buuinaad u badan yahay iska jooga walaalayaal yaro ka garaacay noqdeen naga jooga annagu inima caayayno habliinana ma caayno ma fahandeen kuwad caayisana lahayn reer soomaaliyan baa naago ugu dhalooy anagu dhalooyn ma nihin sharafiyo cisi baan ku loolahay naag inaan koog intay baar u raacdo reer soomaali inan reer soomaaliyana reer soomaaliyana walaala ah oo baar isku raaca ma jirto anagu baar waxaa u naqaanaa anagu baar waxaa u naqaanaa anagu baar waxaa u naqaanaa xidigaa geeska markay noo heesayaan meel yar dalasku u qabtay yahay dadhow iyo baarkayga ugu weyn waa dadhow waa qal soomaali oo meel laysugu yimaado inamada iyo abluhu madaxdayadhowr baa ugu weyn anaga de kalaafaygaba ee jabuuto walaalayaal walaalayaal kalaabkan iyo siraadkan iyo nikadan dee naga daaye gaalada walaalda naga saara dee ma caayine inimaaynnaga daaye ciyaarta iraadeen faransiiso ayni gumaystay maskaxda iniga gumaystay waxaan ku uri habliini dhaqan baabiiyey raggiini dhaqan baabiiyey waxaan ku uri bilaa sumcada ay noqdeen bilaa karaama ay noqdeen islaamihiiso blokaas islaam reer soomaaliyan halkaa ka soo caytay ma saarag adugo isa soo qaawinaysaa dee ma jirto miyay walwaalan yihin dee bala dabadu islaama caji waa ciro baaqatay adduunka waxaa kugu daaran ciro bilaa karaamaabaa ugu daran adduunka wallaahi ha islaam baaban caawu arkayiba aniga caayiso islaam weyno dee caayiso in ahayd reer jabuuti ahayd oo aan isli talow taran maxaa weeye waxa weekeedba madaxweyne kuuriya ninka nuclearka haysta weekeedba sidiisa xitaa wax yaraadba wallah waan yaabayba islaam weyn waxra baaqatay ra baqatay ilaahay adowino waxdi ilaahay adowino waxiswaahdi midda kale iswaahdi inta shan iyo toban qof kusoo caayayaan miya iska waayen hal nin oo xiniyo le oo si ragalnimo le kuugu soo jawaaba miya iska waayey intay naagaha soo waxay ka xanaaqeen baan garan lahay anu ma odhan habliila waa la farxumeeyaa ma odhan hooyadin wasa aabihin wasa ma caytamin waxa dhexadkaygan waan xidhanaynaa kalaabiyada jabuutina la xidho haduu la ninki leeyahay kaniisadan hadaa la xidho intiiba midhaaf soomaaliga lasi khaldan ba u yaqaanana ay moodandeena diintooda caayiy war diintiina ma caayin de saatin kalaabka laga xidho maan leeyah yo nikada deeaga daayey cayma jirto cayma jirto walaalayaal dere jabuuti iyo akhiyo walaalayaal wallaahi bilaahi tallaahi hal qofoo si raganimala intuu soo hadlo hal nin oo kuusoo jawaaba laga waayo intay shan iyo toban naagood soo kacaysanayaan maxaad ragow ragga reer jabuutigaan la hadlayn anagu maxaad intaad naagaha dibadooda u gashaan leedihin naaga u hadla intaad naasaha qaawisitaadan tibaa soo qaawisitaan hadlabaad leedihin oo ku soo shaacbaxa miyaa ilyas burca nin lagu soo shaacbaxa horta maaha ma fahandeen nin youtubena lagu gala maaha ma fahandeen nin yaman soo marayna maaha nin waxaan kuuri jabuuti tegayna maaha ka warwar la'aan ma soo marin meela carab joogta ma weligeed ma teginba
عربتن عربتن يا دت كنيك هو دجا عرب بقى شبودي تجتا يمام قاجامن بعد دكتور بلايا إلى تريان بعد دجا شبوتيان بعد دجا عيسى عنفر بعد دجا روما دكتا وحبا ساق قدامي سبق أنا عم هسا والله بالله قدامي سكدون قد دكنا وركاو حسن لي إنه على كلا حرود على كلا يريو على كلا نداميو إسماعيل عمره وأنا في الكرتون أنا داور يسوي توما تشيريكن مدى هو ينقص وقع مدى هو ينطاي من المسلمات هاي هذا كان هو أنت قال النيو يو عنو نيكا هذا كار واحد ترتين واحد هذا كار واحد ترتين يا سو نيو احنا عن الله ينسى هذا هو كان هذا كار واحد ترتين تقانا إلي يا سو واحد تري من معارضة وتري أو أح بير تبوتي والله كنا دو توجي وحن كوري معارضها عندها اللي قلدي عندها وحكي لك كده يو تها واحد اسمه العمر قلا ده كده بي ما حد عندها لوجر دي ما تقانا عندها سو تلوجر دي ما تقانا Ya, saya naga isku dilan. Saya naga isku dilan. Orang ni kain teh dah kiri dia. Orang ni dia ni habat kan uftam bayang lah. Mereka mahawai. Hal fenam bayang ayam. Awak angkuri bilal. Hal kini fenam ayam. Masa ogil kiri tebuti. Awak ikat dikan. Ina nusa ogil kiri. Orang Ismail Umar jalu ayi. Hadum mahar nampak Ismail Umar jalu ayi. Hebat ni mana semua ni. Wadang mahar ini mahafid leh. Elu kuda hina liayi. Tuh tuh wadang kan Jabuuti. Wadang kan urut Jabuuti ala kusaga. Wahai wasyuri. Wahai wahai wadang wahai. Unik terlebih adun nikli ayi militeriya. Nika semua gula ini adalah tertentu. Tuh sama gula. Jadi kita udah iyalah iyi. Lain kiri biye gas tiba tu dah lah. Sudah dah sudah kan Allah sokong wahai. Koronto wakari Jabuuti, gas tu wakari, ada Israel ini orang berisi tetap kesar tu wakari, dan watan biaya wakari. Mau ada dah nukut itu lagi biaya kacar ayah. Wabah tak kau semain maya. Aduh, sekali ni ya, ulah ya, daulat tu, ada lain daulat tu, nak sekali ni, ada teri ya, wahang kuru, wan awur kau yang kapten, wali mana dumer kau, Allah sadir, dumer kau, wah kalis kedai. Ha ha, gana aku cik, tiada lorong cerai gana, yang lorong cerai kerja. هذا واه هسلا يا ما نسلا قتلا نسلام عنا إربا قتينه حلاي هاي ناعن إربا قتينا الله شرجره حلاي هاي وقت يلعب هذه السنة يبقى لكو تري إربا قتينا قارسية فيديو جن إربا قتينا قارسية فيديو جن إربا قتينا هلا قارسية فيديو جن تي دم بس هذا شنو والله ونسو شوابي بلا ونسو شوابي شنو يتوقفوا من دقي السنة أيه دم سلا يسكت أفضل مروا بس دامي دون وعندنا سو دامين دي أنا سو دامين تفسم على قدر الفهمين أورا الله يا مركب دم بعد نسوا عايزين أن نسوا ما عايزين Wala ada yang kasau reba, Francis kata kasau reba. Anak so, anak Francis mana kano? Somali wala ada yang kasau ayah. De Francis tu aku gumesti Somalia. Wala Somalia ni Inggris aku gumesti. Tadi Facebook dan YouTube kan aku nak kucing. Mariana wala sohud atau sohle bist. Somalia. Cepat pun sohud. Wala wala berhati wala gumesti. Somalia wala gumesti. Somalia wala gumesti. Cepat wala gumesti. Tiada mana Somalia ni cepat wala gumesti. Inggris aku gumesti. Mana tangan lu kedai tu ayah sita. أو دمانت إنجليز لوك ما الله ما ذا عندي يجا فرنسيس أو جميستي مسكح ذا كده جاي كنيسة الله سمعي اللي ديك أدمى ورد سومالي أكاديمية كنيسة الله سعو صح وإسلام سوماليين ما موي سوماليين أنت معاتة بعدام كنيسة كيسي يعني جبوتي الله سعو سبحانك يا عظيم وبيا يتوبر وعسوال ولا عسوي ما ذا عندي مر كان أنا جا كنيسة الله نقول على الله حلو كنيسة الله يلا حلو يلا محمد أيوه حسن أبغى سور شيء جديد يا سراب ها يوم هسا واران يكرو عيب مودين عيب مودين واي ويدود معاين أبود معاين والد كود معاين دمر كود معاين وني كنيستان لقاعدو ضد إسلامين ضد مسلمين هاي كنيستان سكعدنو هبلا هبيك بوري أنا جو جنوب وعلى كل أي حتى إن أنت يا نخواس كسا يبغى هبيك بوري كاس كمان سا أذا قادو من سا كونا سا عقونا يا رياقي إن إن ما هتي إن شريكي باتي إن أيان مثل شريكي نمعتو دوابي ما سوا سا ما ياخني شريكي بنا إنه أيان وشريكي أيان ها عاوم ما تبحثين ها وعاو عاوم ما تجمعه ها إيه هذا سكبا سكبا حال كلام كلاس وعانا يسوي بيه واسيلا بيتا كم واسيلا بيتا وودن بيجي وودن هرمرا وودن هرمرا هو يو ولا سوا سرادا إلهي أورمريو هذا واحد لا يجبوتي ده هذا إلهي كلابي هذا يدين بركةي ولا على هدير يجبوتي قال السرادة هدير يجبوتي قال السرادة ما تقانا هدير يجبوتي قال السرادة رجع الرجل وما عليه لما السرادة ما في عندي السرادة ندري إنك أنا جواك هاتو ولا لو ما حنكر كنيسدين أنا جواك هذا المخبرين أنا جواك عن بلوين كنيس كايستا
anaguna waxaan waan nahay dee walaalo macaan waxna nignigma baan waxna nanoogu baahnidiine dee naga dhamaada walaalo na dee anagu calan baan leenoon ku faarnaay naga dhamaada walaal naga dhamaada walaalo aan idiin ducayno idiin ducayna walaal naga dhamaada anagu waxaan ku qabsateen oo aadnagu haysateen kiniisadaha xidha iyo muqbarada xidha marka haddee meeshaba muqbarada iyo kiniisadaha haddee idinka soo galaan briiskiina iyo masaaliibtiina haddee idinka soo gasto walaal sii badiyo oo ku dadaala sida qaar badan oo kala u dhistiin oo dariiqiyo waaweyn da u sameeya iyo meel baarkinaa gowadhu soo galaan ha samaystaan ninkan jarmalka ka soo hadlayana waa laga shaqaynayaa waan kuuri haddaad raganima leeda waa lagu ballaminayaa ay ballanta kaalay isagana ma fahanti ninkiinan tacaayiyo kor u soo kac jarmalkayn wada joognaa wayn wada hadlaynaa labadiina wada doodaynaa af soomaali bayn ku wada hadlaynaa kor u soo kac isku wadan bayn joognaa wayn ballamaynaa maalinta isku nimaadana laif bayn soo wada gelinaa labadiina iyadoo maa intaas oo dina daawanayso ciise dhurweeyo waraabu waa xalaal waraabe al-shabaab baa xalaalaysay wallahi wadan cunaya wallahi ciisow ciise dhurweeyo eat all ciise is xalaal abibo waraabu waa xalaal de soo gandi al-shabaab badru xalaale al-shabaab baa xalaalaysay yaa la cuno walaal ku afura ku afura nin kasto ciisaa ku dhowcaa wadab ka saaro ku karkara fadfadfadfad mara kala baha waxaan sheegayaa ninkalaleeya kinadi akhiradteede laakiin inaku akhiradteede laakiin inaka mujaahidkii dhintay ilaahay u naxariistay ina godoley baa yidhi wa xalaal mujaahidkiina weynaa ilaahay u naxariisto markaa mujaahidku waa dardaaran gudanagala tegay in waraabaa la cuno markaa nin kastoo ciisaa ku dhow soo qabso luka jaro ama gacan waad barakoowaysaad iska cuna haye waxaan leeyahay anagu islaamiyiin uma jawaabno dumarkiina uma jawaano kiniisadiin waa inii furnaadaan muqbaaradiin waa inii hainii furnaadaan badda iskula dhacaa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 
islaami rab baaqday inuu diin uga yeesho السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كاسوا عهد دمر كرير تبوتي ين تارير سومالان وكفتمي يي ودهل يي وكفتن بحمري لبض دمر سوماليات أورا إن تارق سكسو بحينا رجع عيسى يا أخي قال كارا دريمان شيقي أنا دمر كنا معاي إنكوا دكتور حمبا الليدين هبلا عيدان برمجديد ماكتان دمر كيساقا لو حيا والله عيدين دمر كيساقا وحلو سمايا والله عيدين أنا دمر كينا يا إسلاميين عاي يي ما معاي شرف بيك مدين شرف بيك مدين لكن وحنا خلاص تاني لها مر كي عاي يان لابتا سواس تران كور كورات كاكا سوكريان روح مايا إن أسوها جوكتان كما سوكريان سي في أنا يسوع عيان وأنا شير جرينيا يوتيوب كانوا جينيا فيسبوك قد ما قرسينيا سيعانوا نقطة إذن كيلة ننكي عاية يمي ننكي كنديد إن أنت عاية يي إن أنت اللي أنا قلها ورنا تقدا ورنا تقدا أنا قلها إن أنت عاية يي أنا قلها كاملين ورنا كان عيسى أنا قلها ديكا عاية دوي ميكا سوق سوي تاقا قعانتا كاريكا مرضا ديك هذا أول محوسي تاوع ما كنديد بوسي تاوع مي وريا كندم مان كندم كندم مان مي كندي ديو كندم في وضعات لكل ما بيدا يحن باتو دير رجبوتي بيدا يحن أوري رجبوتي يانا لاف سومالي كابدين يدوكت ولا بدي لاف سومالي ميلان كسو ديستاقي مي دي سلوك على طلب وعاصم بنا برق صوت وانا يا هبلها ما جا يا هبلها عاي رق وعيب إني هبلها ما جا نما هبلها عيا وعيب صوت دنيم بس كسو عرت إن سو رعدين هو ده معوسة دادير هو ده نجسان كا جابن ستة ويا خيا هو ده مدو هو ده جبتي هو ده كوك جنار تل مدو إني عدات تك إن سو عذاب بهن عذاب تينا كسو حاجة بعدين بدنا مودة كل يجي بدو شوابي السلام عليكم السلام يا انجلر بهام جرمني يا ابو سلام يا انجلر انا خوغا برنامج كداوني بركا خن مان يا كو يا دي سوندر سودو ولدي حيبت عاو نفس ولدي حيبت مي نيو مالم هورن ودا هادلي مالم مدحوينو تغي امجايد مصبيخو تغي بان ودا هادلي وخا دي حد كسوميل انا لا خيرو جبوت وخا نغ سو غليه وا فسوق يو كلابيدا لا تغيو يو بلايدا يو مخبارداها مركان تي بي عايم بودين رجل دمر وسود عاية مركان هو دمر كعايم منه دمر كماعي منه مركان هو رجل رجبوت كات ربع لاست عيت وانم بعاين هذا ليه سودا وحن ليه يا تو أن أرتو شكل سوونك سمعت كده بقيس هذا والله هيستا تي بي كده اللي هاي أن حبلهن عيسى جبوتي نجوا عايمين مركان حبلهن ماعي عاين نجوا عايمين دو حوي دقن يعادو ومرها إن بريس وكتبت هذيك اللغة تقول تغيبة أنا اللغة هي تقول تغي ووراي ووراي ورالا شر قريه ورالا شر قريه ورالا شر قريه نمبي معه وعه جبوتي نوقف شكينا يا جبوتي واحد هاي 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 سلطان واحد علي لبكون استقال كمان مش برنامج شو تغي أنا حق الدولتي سواء هاي ده ترى صح عشان عشان مركات شو جا هاي لب عشان خوش يجي قدام ماتي صدق عشان مركات دي سواء صدق عشان سيبرو ده كمل شيء جيو سواء Good. But we have to October. We have to do it. Half of the What October? What will be? What? How I guess it out there? Which you could not. What we can do? I'm not going to go on Yaki. You have a good idea. I'm going to get there. They go away. You don't have a good idea. I'm going to go to the family.
wana dhageysanay yaro imi warnaasa ila dhacayaan samurada sanaasa ila dhacayaan guriyooda la dhacayaan naasa way adaysan aku waro waa soomaali dukuri kariyo maaha horta nimankan magaca soomaali nimun baadeen kubi maahane dhaqan hadeen noqoto dadnimo hadeen noqoto akhlaaq hadeen noqoto af hadeen noqoto meel ay isku shabahan ma jiro tiis baba shabahan ba meel allah la walaa meel isku shabahan rajabuuto walaa ma jirto nimbaan suucanay feesoonaan moogti kowdi sa wadanka soomaaliland madax marti waa nin gobolka sool dhushay waa moogti oo rigi meshu ku soo dhay dadna gobi maxamed oo miyad wari oo dhan horo madar soomaasan ku meema argeen kaga horaysa nambar uu ciisa dhaftan ku soo tusiya hayi waxa ku raaniga xumaan kay tusi xumaan talhis baan xumaan kay tusi xumaan ku tusi intu waxa sama ku tusiya xumaan mar rabad de indhahan indhahan de quraanka ku akhriya daayir wana mar rabad de xumaan de war sheekadan arkay horta nimankani dhalinyartoodu maanta khamiista qaysaa qaylan moogti khamiista qaylan ba khamiista ku tamee qaad ma ku maanta waan barjeenna maanta waan barjeenna war qaad ma ku karaane gabigooda walaal wax xirmo u tagee dadna soo ku jirta ku qeyla markaas uu halkaas ku qeylisa oo taariikh weyn qoraysa halkaan ku qoraysa oo ayo saa taariikh weyn wabal dhigay soo shaqay wasaxay samare la Soomaali la maray buuti ama waan qeylaa tagu ama jabuuti dad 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 ma qeyla doonne haye Soomaali la maray mid uu soo diyaash ku qeylaa dhalinyarada meel ku qeylaa sax dumar ka laftooda xaqaaqadkii xal ugu yaqaanay meelo gaaro oo aan la garanayn la garan ee meelo gooni ya xafiis xafiis yadoo la kale yidhaa absolute absolute arru kusuureeyay wuxuu dhaggeeyay taladayna dareen hadalka u fiirso wuxuu dhaggeeyay mar fashion sax dalyar baa fudida hay taladana kibi guudba nigsan gaagaan bixiray say u dhinjin nigsan gaagaan inuu soo macmuusta bisrada hadii ma qaadano markii qeyrna iyo garanaysa iyo umamada iyo xuma qaadano kaliya dambe nuway badarka saayo boqol jiro nigis gaagaan sidii guudba wadda ka hadda dhawr jiro magala socdaan صدق يا سيدي دماش واه والله يغلى الشوك نجي سبوك هو مره يا خور وعور ارشكلك دعاد ويني وكان كان هي اصلا غلط بس اقول انا حد حق انك انت مسؤولي خلك حسين فريسان نايو والله سي الله وكان ماشي حفيز كده كول والله ما ادري مودين واحد مود نجي سانت تقدم سي سبورتس فن المودين والله اصلا ما مسكول روح بدل ما مودين ابغى اقول ماشي تكون سنه سنه دم كله مره خميس تدي انت نجيب تاسك قيش ممكن انت بدل dadra hayi eegayno marka already la siyaad la doon inaan garanay moogti wuxuu martiin aan day wadaa meel noosibnay moogti meeshi baad inuu taagi meeshu ugu wanaagsan baad la martiin ahay halka ugu wanaagsan baad la ibni si wanaagsan baad la soo dhaway aniga waxa yaab ugu noqotay dhaqankiyo kala duwan aad daaqada koox fadhiisan daaqada daaqada ay fadhiisan baa leedo qofkay martida ay soo dhaweynay halka leedo ka dhacayso yaa xalka soo fadhiiso ha inaga ma jadiid baa halka fadhiiso yaa wiilkan ma jadiid baa halka daaqada soo fadhiiso sanadaha way istaan daaqada ila furan baa yaa gooniyo keenii siyaadada xidhaana dabada ka dhigideen dabada ay ka wada qoyaan fasada saaxiibada ee xukuuri waxa aragtay buu jeedeli saaxiibada aqoon register dibka miil qeyra saaxiibada taa saaxiibadii tusan qeyraad uma markay uu meel bakay mid qad si uu sharaf ku leeyahay hadii la qeyray dooro kubad noo soo qaadanay saaxiibada aniga isma la baxay halkaan ku ciyaarnay saax tan si ma hay taa oo wada qosnayna oo yaaki kan waxa weey muxuu xidhaadan ha oo kuwi afaniga afaniga waxa weey meel ka jabuuti kamida oo istaankan Soomaaliland baa urtu subhana moogti marka ay saaqa dagaalka moogti sax dadu waxa ina waqaldan ki afaniga weey dadal moogti si ay akhri kuwi afani ma shaq afani ah iyagu waxa isku haystaan bo marig bad isku haystaan iyagu dis wala gagaaban bistaan dowla ciyaali walid wala furri meesha dad tiktok waxa runus meesha dul islaamliye oo ka baxay sunus dul islaamliye hay dul islaamliye hay ee wax ku dambaysay dal wadi hada dadu waxa siraadan galay siraadan galiya sheega ma anchi biida xirir la galiya dawa akbad madaxweynida kuuriya wallahi wadrasa wadrasa isi allah yarhamar rahim tara halkii mar xogaas ka fadhiisanay markaan qeylibay casirki gaadhay moogti sah raadi asalban leeyda raadi asalban dee your head is tied meelan talay tied bi keenayno anoo waan ka baxay meeshii halkaas aan dig soo tukay waa soo dhameystay sah waana war rajabuuto waana rajabuuto anaga wayidina caaymayno habliina caaymayno annagu waxa dhaqankiina ku sheekeynaya kanisada Allah xiro un
دين سلام قد تقول صوبتها ترى واحد يعني ضرب مش في اليوم كان أنا قرني إنه اللي يقول يجبوتي تطورين كردون بلا طورة كيما دين أي الحياة مرقى وأنا هين قلنا ده عرتها لقتها أنا هين ومش في الدا يا والله ولا وقت عرتها دين تين لك حكي لك تين لك والله دين سكوت دين هو أي دروعك بلا تين ما دونت والله دين تو والله عرتها أنا واحد وين خدي قال واحد وين خدي قال الغازي سكيب بلاسي انت كبر جيان بو غلي هي بعيد بعيد كل يوم كو هيا فرشم كيفاش تكون ولاي كل كي حمل هو دي تبه اوكي حمل وين تمي وار كره لما يدي من واحد اللي قف سي عاوز كي ولا وايبه دوغيبه جبوتي غنته كود بعيد اي الله فينان يا سيدي ميروغ موكتي كودي صح كما تنبيس طاقاتك مركو سي كو انا ما سن دا كان كان حكي انا ولي اني يمني دا يمني با كبد ماشي موك انت لا سوق قاده لانت شات كار لليفه موقت اساسا لو ليفه بدغي موقت يعني كلا جو يي شب جو يي بلاي هلكي غارين صح ترى ترى احد علي مد باو حسينيه بلاي قطف شكله في مد باو حسينيه وتكنيه موقت تخسينتي وتغنيت ايو فتفي موقت بعد يسو دولغه ما سو وريا يا ماي جود حاجه تابيا وتوريا هو كتوريا ما قاد كيو كدخدر كل هي حاجه تابنا mid buu lahaa la yaqti sifar dii kulay uu ka qaadanay Allah oo wuxuu ma taxsiibay kala hadaan taxsiibay kala hadaan Allah ayay waraa dhe ciise dhruwaayo ciise dhruwaayo sidii kan buqaan kii taku xaray ma buqaan kii sidii kan ciibay waa taxsiintii waa kala haday markuu war war waxa yaa uu biya yati oo baad waan wal caase ayay كون عيد سمين وسطك صار أنا عيد سمين هسي دخل جوه الله أنا كم عيد سمين وارنك وين عايمين أنا كم وين عايمين وين عايمين إنه دمركي نوال فرح مايا أوران ماي إنه أف سومالي كيف تمارد كم بدرينا هي هي كيف تكيني نوال بركة واحد علي تقسيم تي وول كان دقي دكتور مسؤول سرط بنكري مس مسؤول يا دكتور كليا سرط بنكري مسؤول تي عصر بنتكني تي مخيبة تاجر مكان لا صعب صح markaasna deetku oo ina dar markaa casar soo ki tagay ma hadii ma waxa kale ka dibgeeyaysa suuri maanta oodan taxsiintani dareenayo buuxinayo markay buuxsantay xirantay waliga inta diyaar si ku leedahay tan dhigtay sana dhaw gashado wakaray markaas si dadad kuma kan wadi be ka dhigay walaal erodi be ka dhigay waxa waxa ka sii daray wallahi kaad erodi bal ka dhigay ey ey wey wariya ciise dhruwe ciise dhruwe kaad ciise furu ka wuxuna daya kaad ciise furu ka wuxuna Kembali kau sekolah pun berkhidmat. Semangat ya adi, baik. Orang orang kain FD, lembur kain FD, lembur kain mulas orang dengan kau dah nak lembaga, lekat kau pun berkhidmat. Mulas. Adi lembaga cuci. Sudah pun kau awal lah. Sudah pun kau awal lah. Ada tu tu kuat tu tu semua macam ni. Sudah pun kau awal. Ya, hey, sudah pun kau awal hai. Balik kau kira kau awal nort. Waktu melu bi, alah kisi. Ibu ayah lu kisah. Nama cili balik. Hakim aku bintarai, bukan ibu hari. nubalka magale ba marka meesha magale baad jabuuti baa wixii waa qaali waxa inta u tagtaan waa in yar moogti nubalka trabam ku galabale ko trabam ku galaa cilid ku galaayo saasal skuur nimid kale waxaan la yaabay karre jabuuti kaan qurba ku arkay baan ku dhaw horta kaalay dalgi maxal ka shaqeyn jirti ey waraa wariya waraadi mar heer bucaad aniga nimoysa waraani waxaan ka shaqeyn jiray boorka dhan boodka boorka dhan ee jabuuti baan ku shaqeyn jiray waan fadhiyay waxa kaliya istawaa waan ka tagay jog jog waan ku kalaan ku dhawr maxaa shaqeyn jiray maaniga ha boorka dhan ee jabuuti baan ka shaqeyn jiray sadex maxaa soo lugay qurba ku kulin jiray maaniga wadiga buraay ku haysto la buraa oo bla shaqe oo buraa bla shaqan uu yimiye hadaad boorki dhan ee jabuuti ee dagan di dhawaada xisaabiyad ka ahay aad maqal haya ka ahay waxa ku soo taariibiyay oo qurba ku keenay may kelmad hayde waxaan iyo boot ka yidhi kadib waxaan sheegay in madhan kalaabiyada wax shaqeeyaan gabiga dadkan ma dadkan kalaabiyada qolka fadhiistay wariye madhan shaqada baadam ma lahayn horta mandood baa wax dhacday mandood baa wax dhacday qolal kaftanay moogti qolal rajuutiya maxay ee kalaana taagan moogti arkan musabbiixigan booqday madaxweynaha booqday yahay ka hadlayeen moogti taatana haye saasan ma wax qolal meeshii wana qarna idinku si halkaan ka imintaan meeda soo arag baa ku markayna astaan baa ku moogti
yana staataaba din staataaba kulaylka waxaan ka sheegay haddii kulaylka waa galiba leedi kulaylka war saddex waxay ku caawinayaan kamitay ina horta leed free siyo dadkan moofi ku jiraandee moofi sidii moofi aad ugu jiraa nuuc waa nuucta waxa leedi meesha hadda waa caluhu waa lagu dhargaabay nuucta banaaga xitaa horta sayda ma loo guriye meesha waa saxo amee kibaarka sawaxa waa ciise dhurwaa murqaansana wada balaasiinaya wariyaa kuma raqad balaasiinaysa allah hooyadi bu kuug balaasiinaya banaanka gurtee ee wariyaa yaaxi roomaamaday roomaamaday dadka murqaan guray maamadiga waa yaaxi nagaraal noqo yaaxi nagaraal noqo diba balaasiinaya banaanka isla urdaa isla laadsan mug dabti qaadka u cunayaan buqa isla laadsan waa tasoo murqaanka qaadku meesh murqaanka la ya taqsiin tamar bay kale bedelayaan sida roodida cunayaan ayi waa dad qaadka markay cunan qaadku madaxu ku dhiftaa meesh wakuleel barbarna ka daran moogti sax waxba kuma aha ninku inta gurigiisa galay inuu walaashi iyo hooyadii xaaskiisa kala garan waayo tootiri horta waxba kuma aha ta guriga laga hurdaanba warbanaanka ay hurdaan banaanka guriga gurigu waa kuleel xagaaga samarta meeshana awal uguma fadhiistay banaanka la sawada saaxdaa mariya khafiif aad la sawada xidhaa dawaakin ciyaalka xaafada uu sawada balaasiinaya kii walaa bidda balaasiinaya balaasiinaya waxa uu yaqaan qarax iska yaqaan kii walaa kii miir qabay kii murqaasanaa miiro kulul sawada cunayaan wixiiba توكاس لانت وين تقولك بلاسينة يا كوكا بس صرنا دماغا سي دسانتو كعيسى وريا أو يا أخي ما مدي ويا ور ما مدي ما كتير بلاسيسة ماس ماس كونا يا آه أنا غرائن لكم يا أخي ماما يا واحد مكان كده دوري أبلا عريس وريت وها وها تمام كرو بدا يا مارت تمام كرو في ريرة كتير حدا يا مارت ساقي عيسى بكنولي خير ما نان عين كوي وها أبلا كان كان أنا كنت معاينه هو يدين معاينه أربين معاينه ولا لدين معاينه een hablihiina la gudaamiyo oranmayno laakiin dhaqankiina ayaa noo sheekeynaa af Soomaali safiixan ka dibadeen anagu faransiis ku garmeyno ingiriis ku darmeyno arabiga ku darmeyno waa seen weeyaan waxaan qadaadum inta leeyahay aaminsanta hablooda dhaafsada iyo wax xukumeed kuma kala duwan runta wanaagsan waa stumid waa seen weeyaan waa seen in kaarta haysta waa seen weeyaan in kaarta kuwa qadaad weento waa kuwaas barida ka ruuxaan banaan mid xalay miga shabka ruuxaysay markiis taaso kala beel leed ka waradugu taaso kraab jabuuti ku yeelay dheel laad ka war nin baabari wuxuu yiri waxaan isla waayay buu waxaan isla waayay murqaanka burco iyo hurdada beereed eeg burco waa dheel iyo murqaan fiicantay habeenkina inaan beer seexdo waa meel beer oo miyo burco ka fog neecawba ka dhacda qofku gamaya markaa waxaan isla waayay anuu ninkaas isla waayay qadaad weynta banaanka ku khasaaro weysa ay iska ninkinayaan iyo kraabiyada reer jabuuti baan isla waayay buuxbuuxadi qaar bicita cidma camirtaba ayo maalinta isku baahiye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 
ان يكون هناك من يمكن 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 ان يكون هناك من اي ورميشن دي جبوت هو كلاب وين كلاب وين انا حيوي دي جبوت مركه جبوت هو هاي انا دي كلاب كان غاري يا صوت انا قلت جبوت هو كلاب كان غاري هاي سمنتيك وشري هايو جبوت سمسمك يحرنا قاتيو كود عفرت سنود بي ادوك اور من العكس هنايا ومال جيرنيا وحول بس هنايا وهذا قتمت هيبا كود قلبك مركه عيد لغي يبا كود تاو مدا انت عفرت كاسنا لبا مدحوين اسكو بدري با كود تطبيل لا تسنا جرام كان كان كاستويم كيوروبيا لا كان كاستويم كيوروبيا لا كان كاستوي يوروبيا لا ولا بلجيكا كو بدنادان سفافا او غدادير واخا كو جيره ددكا ريو جبوتي با كو جيره كوله دلبانو يا دلبانو ان اعتراف رسنا عالم بالو ان با كو ريا ودا جبعه ستا ودا جبعه ستو فول كاد عنان waa waso dhex sidro meshu guri sa ku arkay midin istaagi salaad tukan iyo taqsiinta xidhay bayd allah shiin weeyo tagantay dadka salaad galay moqti oo guri yaa khaqbay hay inta aqmo sawi ilaahay mid xiyamayn ma soo dirtay idii yaa khadan digo keygu xiga xadaya hadaan nita taa digo mi kulay taqsiinta waxa wanaagsan bu kulay anoo markii hore si weesisanaya duurka
إلا صلاة الصبح حلوة يسألوا تكنية ماش حتى بيها كوير ما نوصى يا مركا وعر نوصى ما هو نوصى هو مركا سوك هذي تقية بسوك الخصيق يا مركا سوك هالك مرد دي سوك هالك مرد دي ويس ويسين يا مركا ما تبين فاسين ما تبين فاسين مركا ما مركا مركا أبو سكني يسين يا يو سكني يسين يا يو أو إلا هي دوت كده سين تاني سنة أمان كده الحين يبغوا كل يوم تروح كل يوم تطلع دجاج الخا أنصير دكتور بس ده كاسور دكتور كي يقول حدا يبغوا كل يوم dad taqsiiba dadka hada weeyinyo marka lacagta ay sheegeen iyo Jabuuti shaqo taalay waxan waa haydeen waa fayg weeyo maxaa la soo taariibaysan anaga dalkayga Soomaaliland waxa way wadan nabad oo wadan sharaf la weeyay laakiin shaqadu duwayr tahay dhalinyarada ay soo taariibtaa shaqayda soo doonta yurub dad shaqo u yimaadaan adiga dalkiinu shaqada duu leeyahay dalkiinu shaqada duu leeyahay Jabuuti ay sheel qadheero aad joog weeyeen 6 milyan aad yurub jamacadaha 6 milyan jamacadaha iyo qantiga aad ugu badan dad ugu joogtaan Yurub iyo Kanada ugu badan yihiin Kanada iyo Belgium ugu badan yihiin iyo Faransiiska ana si duursa balowrad Paris sak naagood laamiga sigaarka ay ku dhacbaan wallahi wabillah waa iska caadi dhe wadankooda ma sigaarka waa yaa ka adigu laali baati way kula yaabaysaa laali baati ka hornaysa marka taari nawra sigaarka dadka baqti dadka inta yarayso waa koronaysa laali baati ba waana nagaa dhaaf adigu laali baa tan raaga timi yaaki qoyska min hin dhaqan haana day dhaqan noqoto qoyska min hino marka odaygu inantiisa in buu koog yahay ninkaas wuxuu kula mahayl baqlo socdaa soo gal guriga inanti qolka sala lagu dhax lagu sameeyay war loo mahay ninkiinan ha nag busoo kaxay guriga la galay waxa la wuxuu ku sameeyay war loo mahay meesha wuxuu buu iska free mode ek ka ilaawo pen ana cadeynta tusayada youtube ku jirta qofka diiday ila war waxa lay ku wadaa dhaqankii ugu xumaa waligay dhaqankii ugu xumaa waligaan arko mad Soomaaliyeed aan ku arko maalin baan sawir meel ku arkay waxa la gulay Jabuuti markad gashid saad magaalada Jabuuti caasimadda aad u gashid boordka ugu waaweyn soo qabanayaa waxa lagu xayeysiinaya baal kan lagu galmooday ay xidhaan ninkii naagtu markay galmoonayaan gaalada xidhaan baa lagu sawirayo waxay siinayaa dumar deere Jabuuti ee beexsay beex waa yaa ma waxaad fadhiisay dadka qoray ay kulay bar ahmad ku fiicay balku caasimad ku fiicay oo dadka galmoonaya isku xidhaan marka war hada hada ku jiray war baal kan hayeesiinaysa sawki baalki diinta islaamka mamnuucday ah ee baalku baalku dhaqan gaalada ee naga deeyay waa koonaya war adigu laali baati laali duridu way ilbaxday anagu Paris baan laaysana anagu Francis gaal la qaadanay adigu jaayil aad tahay aduriya badu embadooba ka timi beedey baad beedalash waxa iska oranaya waa dumad wax weyn kondobna way haysiinaya laamiga ku sawirtay kan waxa la oran jiray dumar koodi wada haysiinay gumeystaha la oran jiray magaraas waxa la dagaalamay aqli ku gumeystay moqti yaa kooxan gumeystaha la yiraahdo Afrika Soomaaray qolada konfurta Soomaaliya qab qabtay oo nolol buubi ka talab jiray kowdi qolada suugtina ilaa imi ku aqli ka gumeystayo waa niman halkay gumeysi ka gaareen maalinta xornimada qaatan iyagoo madaxweynaha khudbada jeedinayo afransiis buu ku khudbadeeyay waa ku xoroobay maalinta sala socod ayuu afkiisa hadana ku khudbadeeyay tii taa dadam hagu dadam hagu kala oran lahaa af Soomaali dadam ma kala garanay ma garanayaa af Soomaali waxaan ku yiri anaga ku gumeysan jiray ingiriiska markuu na gumeysan xitaa Soomaaliga laakiin Soomaaliga laakiin imi kala baray Soomaaliga imi kala bilaabay rajo gudda Soomaaliga la baro wanda ka fiican in Soomaaliga la baro iskuulada imi kala gubra Jabuuti waxaad ka soo heleysaa sagaashan jir baad ka soo heleysaa dhafooradu cadaadeen iswaal gaaban sita aan Soomaaliga ku hadlin oo Faransiis aan ku caayaya oo kale war adigu laali baad tibraa ka timiyo af Soomaali baad noolay manaysa ya iska balaasiin iyo iska badar dheer oo daas dhees adduskum sakiin waa soo midan baad dadka sharaf talee reer Soomaaliland caayay ma faray toban nin baayay Jaafar Islaamood baayay anu Islaam ama maagayo mana caayayo wadumar Soomaaliyeed waa haweeyo walaalay sharaf baad ka mudan tin ablay caayayo madaxina soo astaba laabtiina soo naga soo qariyay laabtiina asoo baninana waa laabta in soo hagaagta tima soo qariyay wa dhaqan xumo waxaasu anaa way ku balan wadi shar garanaya YouTube ka idin geynaya yaa aan baad ka dhigay bilaay waan ka dhigay ومتكيلاي قيامك ويدينيه موقت ماشي دد وحدتك وحو شغانه مجرا صح
kowdi cid wax wax u kordhinaysaana ma jirto af soomaaliga aad sheegaysa jabuuti ku hadashana gaarriyi cabdiqays iyo muxuu ahaaye iyo hadraawiyaba loo diray oo soomaaliga geli jiray markay u taag waayeen hadana waxba kuma oga haddana mid kuma oga mid kuma oga haddana mid kuma ogo maalin kasta saasay noo cunsur maalin kasta saasay noo cunsur ayaa wadan aad iyo aad xun weeye dad aad iyo aad xun weeye gaarriyi jabuuti rag iyo dumar isna ma dhaamaan 300 300 askari oo isaaq saafiya hadii qabiil laga tagayo isaaq saafiya ayaa badweynta xeebta berberinta ka galeen halka dabaalinta ka galeen xeebta jabuuti ka baxay waa 300 askari baa hay waa taariikh qoran weeye xeebta berberinta heesaa loo tirinayay heesaa loo tirinayay heesaa loo qaadanayay abwaanadu daw gabiyeen sharafta iyo taariikhda loo soo hoyay ma oga isaa ka dheere weeye dhurwaa buu noqday anuu ciisa wadan cunayaaba ahmed godana xalaal idin ka dhigay mujaahid intay dalaan u xariiste xalaal baa tii norbeeshad ku aragtay ciisa cunaba cuno cuno waraaba waraaba alla cuno cuno alla cuno alla cabo hadday cuntadu waa xalaal waraabana cuno iyaga laftooda gees ma soo dhaw waraabana ma dhaqleen ka waraabe noqdan waraabe midon bay noqdan gelgoodi war odayba oday raar buu caa jabuuti buu tagay moogti jabuuti markuu tagay wuxuu ugu tagay nin reer jabuutiya oolantiisa qaba oo meesha degan buu ugu tagay wuxuu ugu tagay odagii kale uu ugu tagay inaan helantiisa qabay dhalay buu ugu tagay odagii buu dawa waramaya wuxuu ku ihi war adeer gurigii maanta o dhamaan soo doodoonayo iyo gurigii u fogiyo waa soo garan waayo laakiin imigaan dirka ku soo helay alxamdulilah odagii reer burcaale ma ogti odaygii reer jabuutiya yaakhiiga oday weye 27 jira nigis gaaban buu sitaa laba dacsa waaweyn buu sitaa yowyoob isku haystaa odaygu saantu eegay markuu shaqadii dee dhamaystay buu ku yidhi aabbahabad ku wasti maayo hadda waxa wey odagii saan hadda laga qabay dee reer bro aabbahabad ku wasti maayo walaa inaad tasadhumatay wallaahi aabbahabad ku wasti maayo ya abuyuri maanta lama haraagsanaa hooyada ahay wa dhaqankooda wa dhaqankooda wey waranadi macaayey hooyadiin macaayeyo aabihiin macaayeyo habliina macaayeyo laakiin waxyaabaan idinku dacayeediyana ma sheegaya waxyaabaan idinku dacayeediyo ila idinku dacayeediya baan ma sheegaya anugu yaakiyo kuwa imika soo qoray anugu yaakiyo wadan ulayaaba ya garaaxmadooda kutusan yahay ka imika soo qoray hooyada waxaa ku samee soo qoriyay halkan ka arkayo halkan waxa lagu samaynaya meel halka kusoo baxay ahayd xayawaanku waa meesha kasoo baxay ninka ragga hooyada macaayo ninka ragga hooyada macaayo hooyada waa tii ku dhashay ninka hooyada caaya laba nin baa iska dhalayba waa mahnuud waa fataal wey ninka hooya caaya waa shil buu ku dhashay shil buu ku dhashay waa midda kale waxaa laygu dhimaashan dee reer jabuutiga waxaa laygu dhibaa midhaa kana waa kii kuwii qaracday bilaa meerka ta ku dhashay waxaa la kuleeyahay meesha marka horeba idinku inantaa isguursan bo waxa la kuleeyahay dee horta way soo deed jaabinaysaan bala leeyay meesha ka war arrinka testimbal iska soo qaaday hadda inantu dhali weyd waa soo celinaysaabaa dee la kuleeyahay sidaa sharabaadad ka haysatay meel qaar bay iga sheekeyna marka hore soo tijaabinaya bay dhahda dabata markay la booto ya bab yaon markaa waa mise maalmood markaa bilaha markaa oo meel fiican be sanad ba mid baan iska soo iibin laha odhan laha war he dhaba soconaysa de waxaan ma dhalaysa naga bedele waxay dabeecad waxay uleeyihiin moogtay ilmuhu isagoo 7 jira inantaadi ilyas inantaadi 7 jira ninkuula imanaysa dadweynow miyaadna ka maqlaysaan reer jabuutiga annaku hooyadoo cayna annaku aabood cayna hablood annaku cayno lain hablood wa dhilooyin miyaadna ka maqlaysaan umaya anugu hablood ma cayno hablood sharafayno mudayin oo walaaladay waanu soo dhaweynana ana cayan ana maagan iyo laakiin waxaan ula hadlaynaana maagayaba walaal kalaabyada xidha oo idinka idama cayna de dowladiin la mucaarada inaa dowladiin haddii la mucaarado dee ninkada iska daaya daciiseelka dheerow ciise dhurwe fadhiista oo dhulka meel idinku dhulka dayn idinku lada socda berigii ugu horreysay qolada ciisuu raaceen baa la yidhi trenkan maratay ethiopia isku xidha jabuuti saa ayaa trenku jabuuti ku dhex mara moogtay dabeta xagga kale uga baxa haye meel koonaaba markaa mari jiro magaalada wa yaray saa dabeta
قمرلو دنك مطر ما بيو إذا ما ماجي لكن أب سومالي بانو لي إذا وين وحكة تقارن سومالي كبيدي إن بيدي بعد دس سومالي أنا تقارن أنا أقول لكن عادي أب سومالي عادي أنا دنك ماجي أب سومالي عادي أنا دنك ماجي هبلي إنه شرف بين مدينين هبلي إنه مدح إنه سارين هبلي إنه سودة ين عاين دوانا قوانا ماجان لكن هبلي إنه سو أسطرة هبلي إنه سو أسطرة وهبلي إنه شلابيب سو حد دا شلابيب شافنا سو قرية أنا سوق عيون حكي بدرة سوق عيون تدك هذا سوق عيسي ناسا سوق ريا ناسو حاران تدك هين لور كينو إن مدة كلام مدير بن أركي يو أنا جاي عيسي وإن مديرو عيسي ودر رجبوتي أنا أركي جاي إن ولا الداس ذاك ويا لا سوق شيء سوق ذا بي في عينهن لكن ولا النكاس ولا النكاس إن داس ذاك ولا فلما ويا لا وعنا كوستاس وشيء سوق في عم بالعين لكن ولا الأستر أستر أستر ولا الأستر ولا الأستر ولا دمانا يا ولا دمانا يا ولا الله ثم أكن ولا أستر آت بن إسلام إننا عيسو آت بن إسلام يا عيسو عيد توتية عيد توتية عيد توتية تد عيد توتية ويدين نمال دين دين ويدين عشر عادي اللي دين بيقدونا عادي بل دين ما بيقدونا عادي بل دين عاين إما كلا دين ما عاين إما كوالي دين توسيو دار بس واحد دونا صغير يا كفر الغادة كفر الغادة واحد دونا أسكت صغران واحد دوان داسك سكران عادي يا بني سلام يا جد مني عادنا عادي يا بنتك سلام يا إنجنيير عاد حياك الله أتبقى يا غال ده يا بين فيها أيه حياك الله عادي يا بني سلام النوريا عيسو وديني كهير كين عيسو كتران إن هبلها الله عايو أنا قد تبى هيرك دورية دو هيرك هالدورية كم تجيب تو إن دمر كلا عايو قبلي نما عينو ويو يمكن ما معينو heer ki ciisa sheegay sanad uu dhan qaban waayo hablaha caayisiin oo heer ka ciisa aad u taqaanin daablaha deen lacaayo oo diinta islaamka dadku sharaf badan yahay anagu hablaha ma caayno hablu madaxayno saaran yihiin oo islaamaha iska dawaxay life iska soo galaan anagu nafisaan soomaaliga inagu baranayaan soomaaliga inagu baranaya oo hablo walaalada iyo soomaaliga inagu baranaya maay maagimeyno waan soo dhawayna soomaaliga aan barayna in wixii ku qadayna xorna walaalaya bal siraastro oo soo dhawaada kafta saasa loo bartaa idinka macaanki baan ku kiciyay kaligeeba dilaadlaya macaanki baan ku kiciyay waad xaraaqdeen dhikar baa idin dishay debigina wada reer Jabuuti oo anaa isoo wada xadeedinaysa rabtaan dinaysa jawaabtiin laakiin af Soomaaliga soo barta dadka marigu jawaabin siin hooyada lama caayo hooyada waa dhaqan xeeba hooyada waa taydina shay hooyoyin waligina caayina hooyo lama caayo hablaha lama maago haddaad rag maagaysin ragga sidiisa loo maagaa loo caaya aad iyo aad bani salaamiya habeen fiican habeenku aad inuu macaanaado dabaqortooyo waan loo reer Jabuutiga dhaqankooda wakaa sidaa u barta u gaadhsiiya reer Jabuutiga meel kasta ay joogeen habeen fiican dhammaantiin.